Soomaali baan ku hadlo walaalayaal maanta horta waa xaalid ah maxamed daahiye ducaale xildhibaanka laga soo doortay dhadhaab maanta oo taariikh laba ah bisha saddexaad waa maalin farax badan waxaan ka soo baxnay maxkamadda waxaa jirtay in raacfaan laga qaatay doorashadii la soo doortay waxaan rabaa inaan u sheego caalamka reer gaaris iyo reer dhadhaab doorashada dhacday taariikh sideed maxkamadda waxay go'aamisay inay u dhacday si xaq ah oo aan ku jirin wax qalad ah doorashadii markaad ay doorateen waa la ansixiyey anigaana xildhibaankiinni waad mahadsan tihiin waxaan u baaqi dhammaan dadka reer dhadhaab nabad baan ugu baaqi waxaan leeyahay dadkii ila taagnaa ayagana hambalyo wixii aad rabteen anigaa ku guulaystay haddana cadownimo ma jirto wada shaqeyn iyo waxaan idinku soo dhoweyn waxaan idin fidin gacan furan baan idin fidin waxaan rabaa walaalnimo inaan muujinno inaan arrintaas aan ka gudubno ninkii doorasho raba hadduu ilaahay yidhaahdo waqtiga haddana ku habboon inay sugaan insha allah waxaan rabaa inaan u mahadnaqo deegaanka dhadhaab intii isoo dooratay inti kaleba aniga xildhibaankiina ah waxaan idin rajeen nabadgelyo horumar iyo guul iyo barwaaqo badan aad ba umahadsantihin waxaan leeyahay dhammaan reer dhadhaab waqtiga nin walba wixii ilaahay u qoro ma waynayo mashmuuc ducaale maxamed daahiye ducaale waa guulaystay kursiga ninkii ilaahay u qoran baa ku fadhiisanaya waxaan leeyahay walaalkeen qeyrow waqtigiisa ha sugo insha allah dadkana walaalnimaha muujiyaan horumarka iyo ha laga shaqeeyo iyo mataqaanaaye midnimada iyo danta dadka iyo dalka waxaan leeyahay dhammaan reer dhadhaab nabad iyo barwaaqa idiin rajaynaya waana mahadsan tihiin sida u soo baxdeen bahda s t n iyo dhammaan saxaafaddana u mahad celinaya aad baad u mahadsan tihiin raxmatullahi barakaatuhu kolley waa aragtan se wax u dhacay waana saan filaynay farxadda iyo damaashaadka horaan ka sii wadaynaa insha allah dadkana waa walaalo shaqadan baa bilaabanaysa aad baana ugu faraxsannahay inuu xildhibaanka hawshiisa maaragtay uu ku guulaystay alxamdulilah khayr basko asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu anigoo ah maxbuub cabdi sheekh xasan maanta aad bay shucuurteeda u kacsan tahay waana faraxsanahay muhashiima maxamed daahiya ducaale inuu ku guulaystay maasha allah walaal baa layahay wada shaqeyn wacan iyo maaratay hambalyo anigoo cabdiraxmaan maxamuud yuusuf arow oo ku mahadheer arow maanta maxaan ku faraxsan yahay guusha dor daahiya ducaale raacday maxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha annaga isku wala imaadeen dhammaan asxaabta kuwa ayakane kursiga laga guulaystay.